runtii tusaale baan u soo qaatay xamar iyo marka la yidhaahdo Kismaayo iyo waxaan soo qaatay Hargeysaan soo qaatay, laakiin guud ahaan geeska Afrika macallimiinta xun ee ka shaqeynayay waxay ahaayeen rag TPLF ay ahaayeen. Caawa qofka TPLF iyo xukuumaddii deegaanku ay u baahato Hargeysa cid ka ceyn karaysay inay soo qaadaan ma jirin. Runtii dhicina maysa waa ka dambeysay wixii ku dhici jiray walaalahayaga Soomaaliyeed ee geeska Afrika. Hadalkaagii oo lasoo jaray in yar oo kooban laga soo qaatay ayaa baraha bulshada qabsaday, maxaad ula jeeday waxay doonaan bay Hargeysa ka samaysan jireen? Marka waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed in xabsi jeelogaadeen la yidhaahdo iyo jeelal kale oo badnaa ku jiray oo sida naartu ay u qaybsan tahay samhariire iyo jahannami iyo ay leedahay baa waxaa jiray jeelal fara badan oo xaqiiqatan waxa deegaanka soo maray wax aan 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo aan kaga sheekayn karin haba yaraatee ma ay ugu yaraan Soomaali gobol galbeed runtii ma ayna helin wax xorriyad la yidhaahdo ma ayna helin. TPLF marka la leeyahay siyaasadeed horta cidda diida waa shacabweynaha dalka oo dhan weeye, laakiin wax la soo yeedhinayo iyo wax maadaarta iyo qowmiyad heblaaye kaga dayda ah iyo cashirkan anagu aanu soo dhignay qaata ah ma jiraan. Ay ugu yeedhaan Soomaali gobol galbeed runtii ma ayna helin wax xorriyad la yidhaahdo ma ayna helin. TPLF marka la leeyahay siyaasadeed horta cidda diida waa shacabweynaha dalka oo dhan weeye. Dilaaliin Soomaaliyeed oo waxaa jiray software ay ku jirtay cidii madaxda Soomaali gumaysanayo u adeega. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim oo maalintii shalay ahayd meel fagaara uu ka khudbeynayay khudbadiisii ay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay iyo baraha bulshadaba ay gelgashay, halkaas oo uu kaga hadlay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay in Soomaalinimadu ay ku filan tahay dadka ay isku tashtaan, ayatiinkoodana u tashtaan dhibaatadii ka dhacday caasimada qaranka Soomaaliya ee nidaamkii TPLF uu geystay la xasuusto, iyo weliba waa su-aasha uu hadalka u dhigaya inay Hargeysa waxay doonaan ka samaysan jireen. Muuqaalkaas markuu dunida qabsaday ayaa waxaa markiiba bilowday wada hadallo fara badan oo bulshadu ay ka falcelinayso, ay lahayd maanta in Jigjiga Soomaalidu sidaa ka dhex dhigi karto, ay isku tashan karto, waa wax lagu diirsaday. Laakiin waxaa jirta oo kale waxyaalo kale oo fara badan oo dadku ay ka biya diidan yihiin, sida mashaariicda loo qaybiyo ama loo bixiyo mashaariicda, marka nadaafadda magaalada Jigjiga, amniga magaalada Jigjiga, saami qaybsiga, nidaamkii hore ee ku dambeeyey maxkamadda iyo xabsiga, muxuu ka tago laga dhaxlay, maxaa laga bartay, maxaase iminka la dardar gelinayaa oo loo baahan yahay ee dowladda madaxweyne Mustafa ay ku shaqeynaysaa? Cabdifataax ayaa nooga dhici doonaa duqa magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya mudane. Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay walaal. Waa hagaag. Inta aanan wax kale u gudagelinin, waxaan jeclaan inaan wax kaa weydiiyo. Xaaladda Jigjiga maanta waase? Runtii xaaladda Jigjiga maanta iyo isbeddel kadib, runtii nabad baa lagu jiraa iyo barwaaqo iyo farxad iyo xorriyad baa lagu jiraa. Aad bay wanaagsan tahay magaalada Jigjiga. Kolley bulshadana su-aalaha noocaas oo kale inay ka jawaabaan aad ugu fiican, anigu maadaama oon mas-uulkeedii ahay. Wanaag mooyaane, kolley wax kale oo dhaliil ah kama sheegi karin, laakiin bulshada kolley jawaabtaa ku fiicnaan lahayd annagu, laakiin nabad baan ognahay alxamdulillah. Waxaan adiga iyo dadka daawanayaba ku xaqiijinaya inaan dad badan oo bulshada la kamid a kuwa muxaafad iyo mucaarada baanu la hadalnay, waxyaalo fara badan oo inala wadaageen qaarkood aanu wax kaa weydiin doono. Waa gartay, inta aanan u gudbinin khudbadaadii shalayta ee baraha bulshada gelgashay iyo wixii halkaa ka dhacay iyo xaaladda magaalada Jigjiga, dhibaatooyinka ugu badan oo dadku ay inta badan ku eedeynayaan waxaa kamid a nidaamka mashaariicda loo qaybiyo. Waxaa la socdaa waagii hore inaan dad Soomaali aysan ahayn ay mashaariic loogu talagalay dadka Soomaalida ay qaadan jireen lagu naas nuujin jiray. Waxaan ogahay maalin la wada khudbo oo madaxweyne Mustafa jeedinayo arrintaa kusoo qaatay. Maxaad nooga sheegi kartaa saad ku bixisaan, ma cadaalad baa mise dhinac baad ka rarantiin sida nidaamkii hore? Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah, waaqicana la socota xaqiiqatan. Marka arrinta mashaariicda laga hadlayo,
mashaariicdu horta waxay leedahay shuruuc dalka u yaalla bay leedahay oo heer caalami iyo madaragtay heer qaranba leh. Shuruucdaas ma isma lihin isbeddelka kadib durbadiba shuruucdii waad soo koobteen oo sidii loo baahnaabaad yaad gaarsiiseen isma lihin, laakiin tallaabooyin runtii lagu farxi karo laguna faani karo oo arrinta xagga mashaariicda bixinteeda ah ayaa ka guud ahaan marka la yiraahdo deegaanka runtii la sameeyey dhaliilo waa lagu yeelan karaa. Laakiin anagu waxaanu aaminsannahay intii Ilaahay uu madaragtay ina garsiiyey, annaguna aanu isleenahay nidaam dowladeed bay u baahan tahay in lagu bixiyo inaan u marnay baanu aaminsannahay. Laakiin mid aan rabo inaan xasuusiyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madaragtay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka, haddii 5 qof ay tartamaan 3 qofii ay runtii ay wax ku guuleysato, turjumaad kulli xagga negatifka oo laga bixiyaa runtii aad bay u badan tahay. Cadaalad 3 qof baa tirsan ee heshay, 2 qof ee aan helin madaragtay mashruucaas ama mashaariicda lagu tartamayna cadaalad darrey tirsan ama qabyaalad baa ayaa madaragtay xagga loo rogi, oo waxa loo dhanay cadaalad darradaas waxay noogu timid qabiil ahaan bay noogu timid ama asxaab ahaan bay noogu timid guba ahaan, oo musuq baa madaragtay anaga lacag bay raggaas bixiyeen oo anaga saasana loo guuleystay. Runtii ma yaraanayo oo denin madaragtay hadafkii iyo hankii uu lahaa iyo qorshihii uu watay in mashaariicda ku guuleysto ma yaraanayso, eediisu ma yaraanayso. Laakiin waxaanu aaminsannahay ka deegaan ahaan tallaabooyin fiican oo guud ahaan dalka marka la yiraahdo sida ugu fiican in loo maareeyey ah in la maro, hase yeeshee dhaliil lagama waayo oo bini aadan baa la yahay, mana lihin meesha ugu fiicnayd baa la gaaray. Laakiin waan ku soconnaa sababtay tahay wadadeedii baan haynaa insha allahu tacaala. Ilaahayna ummadiisina waa markhaati bay ka tahay. Waa gartay marka ay timaado saami qaybsiga, waxaan ogahay in qoysas iyo qabaailo fara badan ay deegaanka kuguda nool yihiin Soomaaliya, in qabyaalad iyo isfaquuq iyo lagu wada dhaqmo idinkoo og xaaladda aad ku sugan tihiin, dhinac canfar baa idinka degan, dhinac oromo idinka degan, dhinac TPLF baa hawl ka wada, in aad idinku gudihiina waxa ku jira ee markaa hoose hoos loo mayro laakiin danta guud aad ka midoodaan oo ayatiinkiina u tashtaan, hadday ahaan lahayn muxaafid, mucaarad, awalanaf, kulligood isku dar, maxaa idiin diidan inaad saa wax u nidaamsataan oo isku tashataan? Runtii aad baad u mahadsan tahay. Meeshan laga yimid markaad eegto xaqiiqatan, Soomaalida cudurka guud ee haystana waa cudurkan la yidhaahdo cudurka qabiilka iyo qabyaaladda. Saami qaybsi wax la yidhaahdo xitaa dalka lagama yaqaan xaqiiqatan marka dhinaca aad ka eegto, sababtay tahay waxay aaminsan yihiin wasiirku haddii uu ummaddii uu adeegayo saami qaybsi almost waa la wada helay buu aaminsan yihiin. Laakiin kala shakigeenna badan ee Soomaali ahaan aan leenahay, qolaba qolada kale in ay ka dhex arkayso madaragtay ay danaheedii inay ku gabsan tahay, marka waa in uu qoladaas ama qoyskaasi ay difaacdaan booskaas inay lahaadaan. Laakiin deegaanka Soomaalida isbeddelku inta uu ka dhacay, anigaga imika kula hadlaya qabaailo Soomaaliyeed oo aanan weligay allahay maqal baa maanta aad moodaa inay siyaasadda deegaanka Soomaalida ay ku jiraan. Haddii aan laga qaybgelin lahayn nolosha cusub soo dhowe aad baad umahadsan tahay. Marka waxaa dareemi kartaa siyaasadda deegaanku waxa ay ku dhisan tahay in la wada siman yahay, wax waa la kala badsan karaa sideedaba, oo 5 nin oo walaalaa oo si ximbiriis imika meel ku wada cunaya mid waa gacan weynaan karaa. Laakiin ilama aha saxanka madaragtay 5 dhex yaala waagii hore waxay ahayd in la yidhaahdo un halkan qof bay ku filan tahay kamana badna ee idinku 4 naas ay fadhiista. Laakiin wixii waa imika waa laga baxay, waa la kala badsan karaa marka qaadashada madaragtay cunada 5 qof hortaala. Laakiin isma lihin in deegaanka Soomaalida qabiil Soomaaliyeed laga tagay xagga siyaasadda marka la yiraahdo madaragtay iyo madaragtay waxyaalo badan oo aan siyaasadda kaliya taban ahayn oo su'aalahaaga aan rajayn doono inay kasoo dhex bixi doonaan insha allahu tacaala. Waa gartay markaanu kasoo tagno in siyaasaddii la iska wada dhex arko, su'aasheedu waxay ahayd muhiimad intee la'eg ayay leedahay xaaladda markaad eegtay deegaanka, dadka Soomaaliyeed siday u kala daadsan yihiin, ummadaha kale idinku hareersan ee qaarkiin qaar in badan ka mid ah aysan jeclayn colaado iyo dagaalo badan ay soo qaadeen oo soo noqnoqday, in danta guud aad isku aragtay isku dhow ka yeelataan muxaafid iyo mucaarad si idinku ayatiinkiina ugu tashataan, su'aasheedu sidaas ahayd, muhiimad intee leeg ayaad siinaysaan hadday ahaan lahayd dhinaca wacyigelinta, hadday ahaan lahayd dhinaca odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka,
haweenka dhalinyarada inay ka qayb qaataan. Anagu ka xukuumad ahaan siyaasadda aan wadanaa waxay tahay runtii in bulshadu ay bulsha hal bulsha ah inay anaga noo tahay oo Soomaaliyeed, laakiin baabuurka geediga xukuumadeed ee aan wadno ee Mustafa uu hogaaminayo, baabuurkaasi wuxuu leeyahay 4 isteerin buu leeyahay. Horta sideedaba waa isteerin madaxda xukuumadda u hayso, waa kow isteerin TPLF iyo ragga madaxda ay bartay dhiigga Soomaaliyeed inuu yahay madaxda hadur isteerin iyadana ay nala hayaan, waa laba dilaaliin Soomaaliyeed oo waxa jiray software ay ku jirtay cidii madaxda Soomaali gumaysanayay u adeeg ah, isteerin bay ku haasinayaan iyaguna ay hayaan. Isteerin kale oo waxa isaguna jiray nolosha iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo isbeddelkan laftigeedu oo kolba madaxda mawjad uu ku tuuriyay bulshada. Baabuurkaasi runtii ma dhib yaraanayaan u malaynaya 4 isteerin leh, waa kaas horta geediga aan maanta anagu aan wadno ka xukuumad ahaan si guud marka la yiraahdo madaxweynaha ka bilaabantay ilaa guddoomiye qabale ee runtii ku joogsanaysa. Anagu waanu jeclaan lahayn marka la yiraahdo in dad mid ah inay madaxda ay maraan, laakiin lama midoobi karo marka dhinacyada qaarkood aad eegto siyaasadda iyo arrimaha fikradaha kala duwan waa naturally, waa madaxda ay waa dabiici, arrin dabiici weeyaan inaad adiguna aad xisbi jeclaato anigu aan xisbi jeclaado, anigu aan siyaasad jeclaado adiguna aad siyaasad jeclaato, laakiin waxyaalaha ummadda ay ka midaysan tahay waa in ummadda Soomaaliyeed ayna mar dambe iyadu ay dad daba fadhiya dad ayna noqonin, iyadu ay iskeed ay u taagan tahay, iskeed ay u fikirayso, wixii ka qaldama iyada gudaheeda ayuu ka qaldamaa, wixii u saxsan iyada maaragtay fikirkeeda iyo doodeeda ayuu maaragtay ugu saxsanaada, laakiin wax la soo yeerinayo iyo wax maaragtay qowmiyad heblaaye kaga dayda ah iyo cashirkan anagu aanu soo dhignay qaata ah ma jiraan, haba yaraata arrintaas ma jiraan, laakiin waxaanu aaminsannahay bulshada in la mideeyo iyo in la wacyigeliyo iyo waxaasoo dhan waa xukuumadda tiirasha koowaad ee ay ku soo waday deegaanka Soomaalida 3 sano ee isbeddelka kadib, saan aaminsannahay insha allah. Waa gartay Cabdiftaax, waxaad ka hadashay TPLF niman u shaqeynayay oo ku naaxay xoolaha ummadda, kuwa rabay ayaga in loo daba fariisto TPLF wax walba. Muhiimad intee le'eg ayay leedahay in dadka ayaga ah ummaddu ay ogaato, la iska qabto, ummaddan xoolaheedii loo soo celiyo oo dib deegaanka loogu soo celiyo wuxuu xaq u lahaa si ummadda Soomaalida halkaa ku nool waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii, amnigoodii ayagu ay ugu tashaan oo dhaqaalahoodii dib loogu soo celiyo. Waxaan arkay khudbad maalmeed madaxweyne Mustafa uu sheegayay uu ka hadlayay oo lahaa waxaanu doonaynaa dib ugu soo celinno ummadda awooddii iyo dhaqaalahii. Muhiimada intaleeg beelaad runtii TPLF marka la leeyahay siyaasadeed horta cidda diida waa shacabweynaha dalka oo dhan weeye, guud ahaan diidmo qayaxan oo dhagax wata oo dagaal wata oo lala dagaalamayo ayay shacabka marka la yidhaahdo heer qaran iyo heer maamul gobol oo dhan ayaa arrintaas horta TPLF arrinta lagu saaray, taasay kow ahayd. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa in bulshada dalka oo dhan ay reaction negative ay ka bixiyeen qaabkii ay 30 sano u soo maamuliyeen TPLF dalka. Anagu ka Soomaaliyeen waxaan aaminsannahay ma aha dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed 30 sano ugu dambeeyay uun maaha, 60 sano, 70 sano iyo wax ka badan weligeed alleheed ummadda Soomaali galbeed la yiraahdo, geeska Afrika ay Soomaalida kale ay ugu yeeraan Soomaali galbeed, runtii ma ayna helin wax xorriyad la yiraahdo, ma ayna helin tan anagu leenahay lagu difaaca hadii jeer dawladda imika aynu haysanaa. Waxaan ka dhex aragnay waxyaalaha 100 sano aan laga soo arag dawladihii iskaga kala dambeeyay, ama magaca amxaaraha wataan ama magaca madarkii Tigreeha wataan. Tan marka anaga muhiim bay noo tahay marka la yiraahdo ummadda deegaanka Soomaalida marka la yiraahdo, runtii arrintani muhiim aad u badan ayay anaga noo tahay. Ka xukuumad ahaanna waa barnaamij yaalla in wax kasta ay noqoto wax ama dhaqaalaha noqoto ama madaragtay ay ha noqoto siyaasad ama ha noqoto iyada laftigeedu go'aamada xasaasiga ah ee deegaanku inuu qaato ay ahayd oo waagii hore meel kale yaalay, waxaasoo dhan in ay noqoto wax halkan yaala waa muhiim bay deegaankeena ay u ahayd, shacab ahaanna waa wax ay u hiloobeen oo ay wateen oo ay rabaan in arrintaas weliba kor loo sii qaado oo la sii wado. Ka xukuumad ahaanna waa qorshe yaala iyo wada in la socdo arrintaas u baahan. Runtii kolleysaasaan ayaan oran lahaa wayahay nidaamkii hore
محكمة إيه حبسي أو كدر بي سوى عن الوضع صعنا تعديد دي إلى باتوين كي أو كجيسي سومالي قلبت عبسي هدي هان لهيد ضد لجدر هدي هان لهيد قبل الله كفتضي وكفتضي لوكيس هدي هان لهيد جيلو قادين هدي هان لهيد وأحيد عذاب يرعى أو دون كتالي dadku waxay ka soo kabsanayaan dhibaatoodaas iyo silacaas iyo xariirtaas iyo cabsidaas aan waxyaalaha aad ka dhaxsheen ee tiimkii hore ama aad kaga duwantiin aan iraahdo haatan ee waa maxay runtii anigu waxaan ahaa shacabkii shalay baan anigu ahaa qof shacab aan shalay toole anigu kamid ahaa mustafane oo madaxweynaha maanta deegaankan isaguna shacabkii shalay toole iyo kamid ahaa laakiin maanta waxaan unahay مسؤولين ومدي شلة ترى شعبك هيكون حهايين ما أنت مسؤولين وأبانا نقولها حقيقة واحد ديجان كصومري وح عن تمن دقيقة يشان تمن دقيقة عن كذا شيء كين كرين هباي راتي ما قف كستا عالم ككون نول أو إن ير صومالي إن ير دنين جاي فنتي وح كذا ديجان كصومالي وح لو دوجي هاي بوها عشر كوا حلو بحني أرسبا لو بحني معلمين توح هنرتي بيلفا لكن أرضي ذوي فربطنا هاي deegaanno badan bay ka koobnaayeen ardaydu ay ka mid ahaayeen inaga xukuumadii madartay anaga nagu horeysay arday bay ka mid ahaayeen ay ahaayeen macallimiin ma ahayn laakiin arday qorshihii TPLF ay u dhiibtay iyagu 200 fuliyay bay ahaayeen xagga deegaanada kale qorsho kasta oo loo dhiibo oo umadooda lagu gumaaday xitaa hadii ay talaabooyin qaataan aan wada fulin bay ahaayeen laakiin kuweena waxaad moodaysaa in damiir xumo iyo doqonimo ay dheerayaan baad moodaysaa deegaanada kale hoggaaminteeda xaqiiqatan marka la yiraahdo TPLF way wada maamulaysay dalka laakiin 10 gooni ah ayay ku maamulaysay deegaanka Soomaalida markii la yiraahdo iyada oo laga urinayo in deegaanka Soomaalidu uu geeska Afrika Soomaali degan uu ka mid yahay ilaana dhashay jigjiga waxay u la mid tahay xaqiiqatan marka laga hadlo sida ay madaxdi ay dadka madaxdi ay xamar degan ay dalka ay u ahaayeen oo jigjigan ay u la mid ahaan jirtay dad saynta geela oo kala uun aho dabada kaga yaal ay runtii TPLF qorshahan ay waaga ay wadatay annagu ardaydii shalay toole runtii macallimiin baan isku bedelay annagu hadaan dadkayga xumeynayna iyo hadii aan wanaajinayna annagu macallimiin ah oo noreen markaa ugu dambeysa basoolad baa madaxa la iga hayay iyo annagu maba aanan aqoonin wixina maamulayay annagoon oranaynin baan annagu sameeyna taasi waxay kalifaysaa in go'aanka iyagu una ahaanin hadii jeer go'aan bulshada lagu dhibaateynayo uu noqdo hadii jeer go'aan aanu aaminsanahay inay go'aan bulshada ku noqonayno kadibna go'aankaygaasi uu positive hadii jeer uu badnaanayo anagu waan xaqiiqatan waan ka duwanahay mana aanan cidna laynin mana aanan xoola dhicin xurriyad cid kama aanan qaadin dad ma aanan cabsiinin waxa soo dhan waxay ahaayeen shuruucda ay dalka TPLF ay u dhigaysay baheen waxaanu ku xirunay xaqiiqatan marka laga hadlo aburuntii iyo cagajugleyntii iyo saaxad la'aantii iyo walwalkii iyo tahriibkii joogtada ahaa kufsigii moral xumadii dhibaatadii cid kasto oo caalamka joogta ay taqaanay ayaanu ku xirunay anaga mas'uuliyiinta laftigooda xirubay mas'uul ku dhaqaaq kiray qorshe xafiis ma jirin mas'uulku qof baa la qancinayay qofka uu qorshaha oo xafiiskiisa xitaa u soo jeeday inuu sameeyay mas'uul qorshihiisa ku dhaqaaq kiray haba yaraatay ma jirin marka waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed in xabsi jeel ogaadeen la yiraahdo iyo jeel kale oo badnaa ku jiray oo sida naartu ay u qaybsan tahay samhariire iyo jahannami iyo ay leedahay baa waxa jiray jeel far badan oo magacyadoodu u kala duwan yihiin laakiin nimba jeelba ciqaab gaar u leeyahay baa deegaanka ka jirtay waana wax laga soo arkay Addis Ababa iyo Maarti halkii ay hoggaaminayeen ay deganaayeen hoggaamintii TPLF waxa waxyaalahaas oo dhan waa alxamdulillah waxaan anagu ku faaneyno ilaahayna aan uga mahadcelinayno bulshada inta maanta ka soo horjeedsan karta systemkan waxaan aaminsanahay inay tahay system ee shalay toole ragii magaragtii ay dhiga ummada xalaashinayeen in ay yihiin umbaan anagu aaminsanahay qof kale oo hadlay ma jiray qof kastaba inta masaajidka galay yu alxamdulillah marka waxa xoroobay erdiinkiiba ayaa xoroobay oo magaragtii diinta marka laftigeeda laga hadlayo suwaal gaab baa tahay iyo gardhuu baa tahay iyo baraya noocaas oo kale aan laga sheekeyn jiray kol suufiya magaragtii sanad awood la siin jiray qol kale oo ay tixaad leeyahay ba awood la siin jiray kuwi hore lagu garaaci kuwi hore suufiya ayaa deegaanka ka cararay hadana markan kale qoladan kale oo imiga hadana kolba baabuur ajiib ah ayaa deegaanka ka dhaqaaqi jiray kol shiiic ah la xoojin
oo labadiiba israaci shalle toro hadana istagaalay diinta laftigeedu diin waxay ahayd dan dadku hadii inuu ilaahay ka soo gaari lahayn dadku ay ka baxayeen baa marka marka waa suu ama ogarti dawada yar waxa daawanaysan wareysi kooban oo la yeelana duqab magaalada jigjiga aan Cabdifatax Ibrahim oo ka wareysanayno isbeddelka iyo waxa jirjiga ka jira maadaama asagu uu mas'uul ka yahay haday ahaan lahaysan qaybsiga haday ahaan lahayd in bulshada Soomaalida halka joogta xaafad iyo mucaarad ay isku tashtaan oo ayatinkooda ay u tashtaan oo aysan noqonin kuwada ayatinkooda umad kale u daba fariista iyo qoomiyadaha garab taagan gaar ahaan TPLF iyo kuwa la midka ee marka doonaya in deegaankan uu dib u dhac ka yimaado waa gartay haddii aan intaa kasoo tagno khudbadaadii shalayto dhinacyada badan taabanaysay dabadbax ballaaran ee farash magaalaha lagu qabtay ummad badan isugu soo baxday soomaalinimaana deeqda ayatinkanan u tashanaynaa xoriyad iyo farxad baanu ku noolahay ee ku heesayay kuna dabaaldegay dadkii ka hadlay baad ku jirtay hadalkaagii oo lasoo jaray in yaroo kooban laga soo qaatay ayaa baraha bulshada qabsaday maxaad ula jeeday waxay dooraan bay hargeysa ka samaysan jireen runtii dhicina maysaa waa ka dambeysay wixii ku dhici jiray walaalahayaga soomaaliyeed ee geeska afrika runtii ilaahay uu nagu wada beeray ashalay toole si dareen aba horta qodobkaasi qalbigay uga soo baxay waxaan soo diyaariyna ma ahayn wax laakiin qalbigay ku jira ayay ahayd qof kastana ku jira tusaalan soo qaadanaya caawa qofka TPLF iyo xukuumaddii deegaanku ay u baahato hargeysa cidka ciidan karaysay inay soo qaadaan ma jirin taa iyada qof kasta oo soomaaliyeed intii caanidooda cabaysay ee yaryarayd ma weydiin su-aashaas uma jeedo laakiin dadkii waaweynaa ee macquulka ahaa ee ogaa geeska afrika wixii ka dhacayay hargeysa waxa caawa looga baahda waa laga soo qaaday soomaalidu waxay ku xaman jirtay geeskan soomaalida degan oo dhan waa kililka tobnaadba sagaalkii kilil ee ka jiray dalka etoobiya ayaa isku dar soomaaliyadii weyneyd gebigeediiba isku dar ayaa waxaa la odhan jiray oo deegaanka soomaalida odhan jireen war waa kililka tobnaad uun madaragtii ay soomaalida walaalaha iyaga ah ee dhinac kasta degan waxaan uga jeeday qodobka qof ayaa jira ku geeriyoonaya jigjigo oo kale laakiin qaraabadiisu ay reer hargeysa yihiin reer boore ma yihiin reer laas canood yihiin qofkaasi ma soo geli jirin deegaanka mana soo dhaafi jirin wajaale hadduu soo dhaafana wayna dhacday dad badan oo intay u yimaadeen jigjiga iyo deegaankaba intay u yimaadeen ama arrimo ganacsi ama arrimo geeri oo noocaas oo kale ama arrin aroos oo farxadaba dad intay u yimaadeen aan dib loo arag way jiraan oo ilaa haddadan la raadiyo iyo jiraan soomaali waxba uma kala qarsoono qaraabaa la wadaa yahay booramay ka dhici jirtay hargeysa ka dhici jirtay xamar bay ka dhici jirtay jigjigay ka dhici jirtay annagu calooliyaga ugu badan ee na haysan jiray waxay ahayd qof soo tallaabay oo haddana aadan awood aad kaga dhicisa xitaa aadan haynin qofka xamar jooga waxaa la joogay sirdoon etoobiyaana barta la fadhiya qofku sidaad wajaale u soo galo iyada oo la hayo step by step wada kasta oo uu soo maray iyadoo la hayo yaa wajaale lagu qaban jiray deegaanka kamaanaan bixin intaasaan ku leekaalnay joognay wixii ka dhacayay qof kasta oo damiir lahaa wuu ogaa marka waxay ahayd hal madaragta iyo qoys baa la wada yahay arrintan hal xafiis baad moodaysa qaabka loo wada shaqaynayay ee ay uga shaqaynayeen TPLF waxaan kusoo qaadanayaa TPLF inay cajiib ahay nin la odhanayay Donald Bayne baan u malaynaya oo kongareska ka mid aha Maraykanka 15 sano ka hor baa wuxuu kongareska ka dhex yiri oo soo saaray in TPLF ay tahay meesha geeska afrika laga qaybiyo qaska iyo fawdada iyo makriga iyo dhibaatada oo dhan waana dad waxay ahaayeen gashaday jaakeed madaragtii ay aan odhan karno waa kii dimuqraadiyadda oo qurux badan oo dahabi ah oo aad iyo aad indhaha ugu qurux badan laakiin shaqada ay ahayaan shaqadii mingista xaylamaryan oo weliba ka makri badan inay tahay ayaan anagu aaminsanayn marka geeska afrika siyaasadda ay dejisteen baa waxay ahayd soomaali waa soomaali ama jigjiga ha joogo ama goday ha joogo ama qabridahar ha joogo ama xamar ha joogo ama kismaayo ha joogo ama puntland ha joogo ama hargeysa ha joogo soomaali waa soomaali markaas taasaa keenaysay in burka annaga nagu dhacaa uu ku dhacay haddana walaalaha iyaga kale waana la garanayaa dhibaatada runtii haysatay qof inuuna si xor ah oo wanaag oo farxad leh inuuna kusoo tallaabaynin waxaana madaragtii ay cid kasta ay og tahay ayay ahayd arrintaasi
وأقرتي واحد كلو كهذا الشيء اللي بعتلي كهين في الصومالي يو إن إن عفوا دكان كصومالية لكن صومالا قادن إن دك فربضن أو صوماليات أو تي بي على فير هذين سي إي عبد عمر إيه ندم كيسي بربوري إن هذان كسوي ردوا إنه أي أقار سنين إن إن لقسو قبل جري إن هرجيسة إن إمام قولت كبدلا لقسو قبل جري oo si shuruud la'aan ay dadka ugu dhiibi jireen qaarkoodna ay jeel ogaadeen ku dhameeyeen qaarna raqdoodii iyo ruuxoodii midna aan lahaynin maxaa dhexgeysay iyo xamar kaliya soo qaadatay oo budlan soo qaadan way runtii tusaale u baan u soo qaatay xamar iyo marka la yidhaahdo kismaayo iyo waxaan soo qaatay hargeysaan soo qaatay laakiin guud ahaan geeska afrika macallimiinta xun ee ka shaqeynayay waxay ahaayeen rer TPLF ahaayeen deegaanka marka harerge la yidhaahdo nin abraha la odhan jiray oo ku baxtiyay aan u maleynayo inuu China mise adigu Europe dal kamid inuu waad inta isbeddelka dib uu ku baxtiyay baan u maleynaya ninkaas ninkaas yeerinta ugu badan isaga geeska Afrika ka sameen jiray nin Gabriel Leonardo oo caan ah saga xildhibaanka qori jiray saga wasiirada qori jiray waa geeska Afrika oo dhan ma aha jigjiga uu ma aha marka warshada toobo waxaan leenahay anagu annu waxaanu qirinaaba in dadka iyaga walaalahayaga ay dhibaato ku sugnayaan baba nu qirina marka ninkii dhibaatada ku leeyahay aanu leenahay war dhibaato ku sugnayd nin la dakhro ay marka aan leenahay waxa weeyaan shalay baa lagu dakhray iyo ma yeelay ma dakhrin war dhig baa ka daay may ka madin horta waa taa dooda imiga meesha taala laakiin waa la wada xoroobay waa in xornimada laakiin laga faa'iideysto hadii hargeysa joogto iyo hadii aad joogto xamar iyo dad kismaayo joogto iyo dad madaragtay shabeelo hoos iyo shabeelo dhixiyo dalko dhan hadii aad joogto waa in laga faa'iideysto madartii tiimka noocaas ah ee rabay in gacantooda uu lagu jiro kol hadii ay baabeen waa in laga faa'iideysto siyaasadaas waxaanu xoroobay baan anigu aaminsanahay filla Soomaaliya xorooday oo filla Hargeysa xorooday oo Hargeysa xorooday oo Boorama xorooway waa in siyaasada marka laga faa'iideysto oo dalka lagu dhiso cid kastana gobolkeeda ay dhisato hadii dhaqaale ay tahay iyo hadii ay siyaasad ahaan tahay iyo hadii awood military ay tahay ba intaa waa in laga faa'iideysto sababta ay tahay nin ku garab taagan 24 ka saac wax Allah wixii aad sameyn lahayd ba burburinaya waa waxa madaragtay guud ahaan Soomaalidu ay fadhiid kala noqotay bay ahayd marka waxaan aaminsanahay masuuliyiinta imika matareysa gobol kasta oo Soomaaliyeed iyo dowlad kasta oo Soomaaliyeed waa in arrinta ay ka faa'iideystaan rag badan oo wanaagsan baan hoggaaminaysaan aaminsanahay kuna soo noqon maayaan rag noocaas oo kale iyo insha Allah ta'ala een waxa ku qorsheysan hadoo aan soo koobaya een 3 ilaa 6 bilood oo soo socota hadii ilaahay ilaahdo oo dadka halka jooga ay u baahan yihiin oo dardar gelinaysa soo noqo soo dhaw wad ma santay walaal runtii aniga ahaan marka la yiraahdo iyo guud ahaan xukuumadaba waxa noo yaala qorshe aan isleenahay wad ku hormar kartaa bulshada Soomaaliyeed maadaama caasimadii jigjiga tahay jigjigana runtii waxa isla leh geeska Afrika oo dhan baa isla leh waa meel lagu soo wada hiranayo shanta Soomaaliyeedna ay timaado way afartii Soomaaliyeed kale inay maalgelin ku sameeyaan ay doonayaan ay yimaadaan markastaba dhul ay ka iibsadaan dhul laga siiyo ay wada dhisanayaan hoteelo casri ah wax kastaba ay dhisanayaan waxaan aaminsanahay in arintaas aan ku faraxsanahay soo na dhaweynin qorshahaygana uu yahay in Soomaali oo dhan ay jigjiga ay wada timaado wada leedahay ku beeranto kaas waa qodob ee ka ta kale waxaan aaminsanahay waxa lagu soo shaqeynayaa si informal lagu soo shaqeynayaa deegaanka guud ahaan marka la yiraahdo si sharci ah lagu soo shaqeynayaa maxaa xal ah bulshadeena sidee arinta aan ula qabsiin karnaa baa lagu soo shaqeynayaa marka waxa inta imi ka dambeeyay maadaama dawlad cusubna hadana imika oo mandate la la dhisay in asarreynta sharciga dadka la baro xuquuqdooda la baro waajibaadka saaran la baro wacyigelin dhankasta aba lagu sameeyaa ama amni ahaato ama iska wax u qabsaha ahaato waxbarashada haato waxay doontaa haato in iyadana wacyigelinta bulshada iyo maskax dhisidooda kor loo sii qaado waa qorshihii aan soo wadnay dhameystir doona Ilaahay idankiisa hadii ay noqoto xagga horumarka markay tahay horumarka waxa ugu horeeyay wada ugu horeeyay jigjiga waxay u baahanayd wado iyo biyo ay u baahanayd qodobkii koobaad ee aan sameeyney waxay ahayd ka xukuumad ahaan ka maamul magaalo ahaan dhankastaba marka la yiraahdo waxay ahayd in wadooyinka magaalada jigjiga wax laga bedelo iyo isku socodkeeda maadaama oo madartay dhaqaalaha ay kor u qaadayaan iyo bilicda magaalada wadooyinku taas waa la sii waday Ilaahay idankiisa intaas oo kilometir 10 kilometir iyo bad ayaa xariga tii wadadii ugu dambeysay imka laga jaraya wadooyinka
federaalku ay dhisayaan oo ilaa laba ah oo ilaa madarti iyaguna gaaraya tirahaan waa laba kuwa federaalku imika ay anaga noo dhisayaan laakiin marka kilomitir ahaan loo bedelo waa ilaa 11 kilomitir marka la yiraahdo maamul magaalo si khaas ah hadana ay u dhisayaan iyagana shan wada ayaa jirta afartii wada ugu horeysayna iyagana dhexda lagaga jiro intaas wuxuu dhacay isbeddel 170 sano oo ay ugu dambeysay dawladuhu ay soo kala dambeeyeen wadooyin aan la qabanin baa waxa la qabtay labada sano ee ugu dambeeyay marka waa dareemi kartaa haddii intaas oo wado laba sano lagu sameeyay laba sano oo dambe iyo 20 sano oo dambe inta lagu sameyn karo haddii commitment-iga iyo daacadnimada imika ugu jirta ay sii xoogaysato insha Allah ta'ala Allah nagu guuleeyay in annaguna ay arrimahaasi ay kor u sii qaadmi doonaan biyaha waa talaabada koowaad ee imika sanadkan qorshe loo qaatay in caasimada iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba in deegaanka laga bedelo maadaama oo ay biyuhu yihiin waxyaalaha runtii ugu xasaasan ee bulshadu iyo noolo oo dhanba ay u baahan yihiin marka kaas haddii ay noqon lahayd inaan horumar la wareegnay waxaa lagu imika waxaa had iyo jeer lagu mashquuli lahaa in sistemka dawliga ah runtii la dhiso laakiin horumar aan la wareegnay oo halka ka sii bilaaba shanta wadaa la sameeyay ee runtii leeyahay ma jirin shan wado oo maanta aanu sameynay waxay u dhigmaysay hal wado oo shalay tolay la sameeyay xagga marka la yiraahdo dhaqaalaha lagu bixinayo hal wado marka la yiraahdo marka waxaan aaminsanahay horumarka maanta la wado in la sii xoojin karo bulshadan aanu ka codsanayno maadaama oo si qarba qarba ah iyo dad coldaba fadhiyo un la ahaa iyo dad madaragtay ay markii hore arrintii aan ku sheegay ahayd bulshadu bulsho ka soo baxday cilaaj inay yihiin oo waxa san iyo waxa fiican xitaa ay noqonaysay in waqti ay qaadatay inay fahmaan waxay noqonaysaa marka in imika bulshadu maadaama oo alxamdulillaah la yahay oo qof kastaba uu xor yahay in taageerada la sii xoojiyo horumarkana inaanu sii wadi karno ilaahay idinkiisa ayaanu aaminsanahay waxyaalo badan oo weli gaabis ku jira waa ay jiraan malihin sidii tiimkii cabdi ilay iyo madaragtii ay xukuumaddii TPLF fikradii ay faafin jireen ee ahaa 100% iyo 90% waa 90% runtii anagu ma odhanayno laakiin waxaan aaminsanahay 20% 30% 120% 30% in aan horumar imika aan dhaqaajinay baan aaminsanahay adaa kuwatee waxaan aad u xasuustaa nidaamkaas beri buu jiray iyadoon ognahay cadaabka iyo tacadiyada ka jirtay deegaanka cagajuglaynta dadka hameenkii lala baxayo haddana la yiraahdo aanu saxaafadda ka dhegaysano iyadoo la leeyahay roob baa da-ay adduunku waa nimco cambuulaha la cuno ayaan si wacan u xasuusanaa waxaan jeclaa inaan soo gabagabeeyo laakiin hadalkaagii ma rabo inaan kaa kala gooyo aad usoo koob adoo mahadsan aad baad umahadsantahay walaal runtii waxaan iminka ku mashquulsannahay waa xagga horumarka sababtay tahay oday dhaqameed aanu inaan dhibna ugu talagalin ma jiro siday shalay oo kale sababtay tahay dhaqanka laftigiisa xoroobay xafiisyada in yar waxaan ku sigannay in la furo xafiiska magacaabidda salaadiinta iyo garaadada iyo ogaasyada iyo malaaqyada in la furo ayaanu in yar u jirsanay laakiin tallaabooyinkeedii ugu horreeyay waa la qaaday salaadiin la sameeyey baa jirayay oo dawladdu ay si toosa ay u magacaabi jirtay kuwa markuu garaadku ka hor yimaado ama suldaan ka hor yimaado ama ogaas ka hor yimaado saaxiibka ama ilmaadeerka oo inaadeerka oo ku garab taagan yaa ayar inta loo soo iibiyo go'iisi iyo shaalkiisiiba ayar dhag lagaga siin jiray diinta xorowday oo qof kastaba iminka isaga ilaahay baa isku xidhan lama yidhaahdo adigu kana tahay iyo kana tahay lama yidhaahdo indhashareer aan maanta anagu aanu la dagaalanno ama liqaab aan la dagaalannay ma jiro haweenku si xoraya ay u socdaan oo madarti ay dhaqankii bi'in mayno oo intaanu habeen kasta isku keenno dhalinyar under age sidii doono inay yeelaan kulama talinayno haddii ay noqoto dhaqaalihii wax waa suuragal inay naga qaldanaan karaan laakiin waxaan aaminsanahay sidii ugu saxsanayd ee ilaahay na karsiiyey in loo maareeyey haddii ay noqoto madarti xorriyad haddii ay noqoto cabsi la'aan buu qofku caawa seexan ku soo toosi meel kasta waan ka sheegaa qodobkaas sababtay tahay waxaan ahaa qof aan intaa uu joogay deegaanka aan habeenna madarti ku seexanin cabsi la'aan afar guri baan ugu magaalada ka degi jiray oo labadii habeenay isku xigtay guri baan deganaan jiray anigoo aan dambi geysanin waxba dhicin aan dambiilo ahayn haddana waxay noqonaysay tolob ma habeen dambe adiga lagula baxayaa mise habeen dambe lagula baxayaa mise habeen saddexaad marka dad waxaan nahay maanta moraal ahaan xitaa qofku markuuna cabsanayn buu wax qabsadaa maloo soo yeerin maayo islaanta amxaarada ah waxaa ka xuquuq horeysa islaanta soomaaliyeed ah marka la yiraahdo deegaanka soomaalida marka la yiraahdo dalka marka la yiraahdo waa laba hooyo oo siman bay noqonayaan laakiin qof kastaba deegaankiisa uu ku madaragtay magac tirsanayo xuquuq buu ku leeyahay ka muhiimsan xuquuqda qof kale ah islaanta dhabuubta ah
islaanta soomaaliyeed ee deegaanka dhabuubta ay kaga xuquuq fiican tahay lagana tixgelinayo. Marka annagu qodobadaas oo markii hore lagu dhaqaaqi jiray maannu ku dhiiranahay, waxaan ugu dhiiranahayna waxa weeye dambiilayaal baanan ahayn, dadka shacabka inaynu taageersan yihiin waanu ognahay. Wixii shaqo ahaan ka qaldama xukuumadda guud ahaan, waxaan aaminsanahay wax la sixi karo oo ay noqonayso un waqti yar ay u baahan yihiin inay taageer aaminsanahay walaal. Waxaan ku dari lahaa saxaafadda, aan ku dari lahaa walaal qodobkaas. Qodobkaas saxaafadda aan ku dari lahaa. Saxaafaddu waxay noo iman jirtay ama heer caalami ha noqdaan ama heer lokaal ha noqdaan, deegaanka Soomaalida waa ay iman jireen iyadoo dadku ay baaba'san yihiin, ay dhinsan yihiin, oo ay rafaadkii ugu dambeeyay runtii ay ku nool yihiin. Baa saxaafadda guud ahaan waxay odhan jireen jeelashu waa hoteello, jeelashaasi waa meel lagu raaxaysto, qofka la xiro waa meel gurigiisa u dhaanta ayaa la odhan jiray. Biyola'aanta iyadoo ay jirto ayaa la odhan jiray sariiraha in lasoo geliyo biyaha unbaan u baahannahay. Saxaafadda lokaalka iyo kuwa caalamiga ah runtii waxaad moodaa in dulmiga keliyata ay taageeraan. Waxa guud ahaan Soomaali kharibayana waxaan aaminsanahay in saxaafadda oo negatif loo isticmaalaya ay tahay. Marka labada mindiyood ay saxaafaddu ay leedahay, labada af ay leedahay, afka wanaagsan ayaa loogu talagalay in aynu deegaan awood leh, dal awood leh oo Soomaaliyeed, gobollo awood leh oo Soomaaliyeed in lagu dhiso. Afkooda waa afka wanaagsan ee ay saxaafaddu leedahay. Ka kale waxaan aaminsanahay inay hoos u dhigaan geeska Afrika Soomaaliya degan. Dhibaatada ugu weyn ee haysatay waa saxaafadda oo negatif isticmaalaysa weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay in saxaafaddu ay nala halka qodobkaas waxaa jira inaan cadeeya rabaa ujeedada hadalkaagan ka dambeysa oo dadku si kale ugu fasiri karaan. Ma waxaan leedahay saxaafadda hadda gudaha joogta ayaysan dacaayad iyo eedayn noo soo jeedin wax walba hala qariyo oo sidii xukuumaddii cabdiile ha la yidhaahdo waaba baryay bilicsan iyadoo dadku aysan dab shidan jeelashuna ay buuxaan. Ujeedadaada ma waxa weeye yaa waxba nalaga sheegin oo dariiqaasaan haysataan, mise waad ogoshiin in shafarta laydinka geliyo dhaliilihiina la tilmaamo laydinla xisaabtamo? Aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda iminka Soomaali ku abtirsanaysay oo dhan jigjigaysa horta isla joogtaan maalintii nidaamkii dalka maamuli jiray TPLF iyo xukuumadihii ka hooseeyey maamul goboleedada ahaa oo dhan ay dumeen ay ka tageen. Shayga keliya ee la is oran karo markiiba waa lagu dhaqaaqaa waxay xorriyad siinta saxaafadda yahay. Saxaafadda aan joogin maanta jigjiga oo geeska Afrika ka dhaqdhaqaada haba yaraatay runtii ma jirto, lama keenin haddii aan la doonin. Marka taa waxaan ka jeeda haddii in ay caqabadaha yaga iyo dhibaatooyinkaga iyo gaabiskaga haddaan rabno inayna soo bandhigin, lama keenin, lagumana sii daayeen deegaanka iyo dalkaba lama keenin, loomana ogolaadin. Waan ogol lahay in abuuris ma jiro, xorriyad la'aan saxaafadda ma jirto, waxaan u yeerinay ma jirto. Wixii aanu sheegno ama xumaanaha ka shaha ka wadaan iyagu ama wanaaga ka wadaan cid laakiin odhanaysa waxaa jar iyo waxa go haba yaraatay runtii ma jirto. Saxaafaddu markaa waa xor xaggayga marka ilaada. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee victimka loo ahaa in aaminsanahay waxa kaga kululaa gacantii xukuumadihii bulshada soo maray wixii kaga kulula waxay ahayd afka saxaafaddaba ahayd. Afka saxaafaddu runtii bulsho la adoonsaday, dulmi ku jirta, baaba'san, bahdilan iyo wuxuu kasoo saarayay bulsho wacan nasiib u yeelatay in xukuumadda TPLF iyo gacanyaraashiiba ay runtii ay nasiib kuba heleenba oo ilaahay inuu usii dheereeyo runtii ay madartay inoo beri jireen. Marka saxaafadda waxaan leenahay annaga ka xukuumad ahaan isbedelka kadib waan ogol lahay inay meel kasta galaan, dhibaato kasta ay soo sheegaan, wax kasta ay soo sheegaan. Laakiin ogow, dhib kasta oo ka saxaafad ahaan aad wariso oo aad sii dayso, haddii ay tahay dhibtaasi wax aad xallin karto adigu ood ku xallin karta positive, waxaa muhiim ah anshaxa saxaafadda iyadoo la eegayo in saxaafaddu ay noqoto iyaduna saxaafad dalka iyo dowladnimada iyo nidaamka dowliga ah dhisidiisa ka qayb qaadatay, in ma aha ay noqoto annagu oran mayno sidii shalay oo kale yeel oran mayno, na ammaan oo na buunbuuniyana oran mayno. Laakiin shalay toole, dhibaatada nagu dhacday ee inaanu maxkamad joojina ay ahayd saxaafadda habay ahaayeen, TV-ya badan oo la garanayo oo caan ah ay kamid ahaayeen, TV-ya caalami ah ay kamid ahaayeen. Marka waxaanu aaminsanahay saxaafaddu in bulshada Soomaali guud ahaan marka la yidhaahdo dhibaatada haysta maadaama iyaga tahay wartabintooda inay ka qayb qaataan in bulshada Soomaaliya la isku ururiyo, la dhiso, dowladnimadeena iyo nidaamkeena dowliga la adkeeyo. Taan odhanayo war Soomaalidii deegaanka Soomaalida dhawaaqaysa eeda la hayana, annagu wax cabsiyeynama hayso,
waxaanu nahay xukuumadii federaalka iyo xukuumadihii deegaanku waa ay dhisan yihiin shalay toole waxay ahayd iyo kacaydii iyo soomaalinana deeqdada iyo shalay toole la oran jiray iyo soomaalinimadan ku dhimanayna lahaa waxay ahayd xukuumad federaal ah iyo maamul goboleed iska hor yimid bay ahayd annagu laakiin waa jabhad waxaanu iska hor nimid annaga oo xukuumad federaal iyo haddii ay noqoto maamul goboleedadii oo dhanna waanu runtii waanu isku xidhannahay marka saxaafadda waxyaalo badan oo ay tabiyaan baa jira amxaare difaac annaga naguma jiro waxaanu difaacaynaa sharafkaygana difaacaynaa xaqiiqatan sharafka ummadda soomaaliyeed baa la difaacayaa wixii shalay toolayna soo maray oo la garanayo wixii ahayd baa la garan unbaanu difaacaynaa marka saxaafaddu in si positive ah oo dhexdhexaad ah oo ayna dowladda ay aayna difaacaynin ama bumburinayn wararkeeda ciddii qaldan dhibwado ana iyadana ayna difaacaynin saxaafad haddana hadii jeer dowladnimada iyo nidaamka dowladdu inuu dowliga inuu istaago doonaya waa in saxaafadda guud ahaan ay ahaato aad baa walaal kugu salaamayaa waa garsii daawadayaal waxaad og tihiin intii nidaamkii dowladda hadda mustafa cumar uu hogaamiyey ka horreeyey waxaanu ognahay meelaha ugu badan ee dadka soomaaliyeed laga afduubin jiray ayaa waxay ka mid ahayd garoowe gaalkacyo hargeysa kismaayo iyo meelo kale oo fara badan ayaa laga afduubi jiray marka sidaa la yidhaahda dadka halkaa jooga waxa laga yaaba inay yidhahdaan annagaa naloodan leeyahay markii shacab soomaaliyeed la dhiibo oo la gato oo la bahdilo saxaafaddu inay ka hadasho weye waxaad aad wada xusuustaan qalbi dhagax iyo taariikhdiina soo martay eedooda ogtihiin oon ma rabaan ay loobeynin califitaax ayaa ii warramayay deegaanka waxaanu ka samayn doonaa barnaamijyo kale oo kala duwan haddii ilaahay yidhaahdo oo xukuumadda waxqabadkeeda iyo waxa ay ka gaabisay baa lagu soo bandhigayo si dadku wacyigelin u hadlaan u helaan xukuumaddana loola xisaabtamo bulsho isku duuban oo garanaysa aayateynkeeda inay ka tashato iyo dadka ku hareeraysan na garanaysa inay soo baxdo oo markaa aayateynkeeda u tashato iyo cidaan wax dambe loo yeerinin duqa magaalada jigjiga aad baan ugu mahad celinaya cabdifitaax ibraahim waxaan kaloo u mahad celinaya cabdiraxmaan buux oo asaga laftigiisu barnaamijkan qeyb ka ahaa dhinaca farsamada wariye cabdifitax calisiro aa idiin soo saaraano cabdixafiid aydin socodsiinayay intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono waxaa noo daaran heestii jecliyaye.